maareynta farmaajo uu u maareeyay arintii markii ay ninkan Abiy Ahmed wadanka imaanay oo kale daradna waxay dhahday labadan dhinac waa laba dhinac oo macnaha hadii isku wada iman karin laakiin sidee isku keenaa fiiri ninkan nacalada ku dhacday Abiy Ahmed la dhahay ee ku qabsay ku qadimaysa meesha dalla soo baxay sidee macnaha deel iskaaga qaban kara waa ognahay waa nin Nobel Peace Prize haysto waa adduunyadan waa ogta wajiyo badan uu leeyahay waxay aheday odayga xasan maadaama dowladda ciif ah madaxweyne daciif ah oo ciidamada frontline ay wadankiisa weli joogaan ay ka taliyaan waxay aheday in macnaha dee tanaasulaad badan inuu sameeyo tanaasulaadii ma ka hayno xasan sheekh xasan sheekh wax aan tanaasul kama hayno malaan wuxuuna leeyahay aniga hali ii tanaasulo east african uu nugeeyey hali ii tanaasul uu dhahay al-shabaab aan la dagaalaa uu dhahay hali ii tanaasul uu dhahay qabuur uu faagtay hali ii tanaasul wax alaal hali ii tanaasul goorma adiga ummadda uu tanaasulaysaa marka anaga shacab aana samaan goorma xasanow aa shacabka dhegaysanaysaayo guuxa shacabka oo gudahooda ka guuxaayo aa dhegaysanaysaa su-aalooyinkaasa taagan farka layeedana fool ma dhaqdo midaasaan dhihi lahaa ninkan waa nin micnaha dee raba inuu wax qabto anigu aaminsanaa fiiri an xasan sheekh baduu iibinaa iyo waxaas ma aaminsanayn hadduu bad ninkan iibinaayo waayo kenya uu badda uugu soo celiyay uu kiiskeeda u furay ya kenya iyadoo dhexeyso baddan waa nala siiyey oo weli dowladdii sheekh shariif qof ka mid ahaa oo badda uu saxiixay xasan sheekh dacwaduu ku furay asigoo weli kenya hadana la ganacsanaayo ani ninkan waa fahmaa raxamar waar banaadir waa bidix tusi midig tusi bidix ku dhufo camal laakiin keligaaga ataa walaalow fiiri ciyaartan keligiisa ma dheeli karo odaygu waa daala fiiri wejigiisa markaa fiirisid maalinku xilka imaanaya hadda suu ekaa fiiri macquul ma ahan asigana isdaalinooyaa baashaan caqli raxamare u baahan tahay odaygaane markuu hadlaa mikrofoonka uu qabsado wuxuu ula sheekaystaa soomaalida ma ahane reer banaadirigeena ula sheekeeya anigu wax noo sheegaa anigu maalin walba microfon intuu noo soo qaaday masaajidka af soomaali ani aan fahmayo ugula hadlaa marka waxaan dhihi lahayn walaalow xasan waxaa samaysay waa samaysay meelo kale meesha derbiga ku garaacato waa ku garaacatay laakiin markaan soo noqo ummadda soomaaliyeed hal mar dhegayso hadda dhalinyaradii ayaan dhaweyday microfon u qaato soomeen marka maxaa samaynaynaa marka anagala joojiyo walaalkay midnimo oo ku soo celiyey odayga waxaan dhihi lahayn waqtigan adag fiiri erdogan bashaar al asad wuxuu dhahay 10 sano caruuruu dili sidaan waay kan waa uleh haddeertaan waqti xaadirkan erdogan iyo bashaar al asad waa wada fadhiisan rabaan waxaa kaaga sii horreeyey cabdifatax al siisi maalinkii uu maxamed mursi xilka uu ka tuuray ilaa iyo 2024-kan erdogan muddo 11 sano waddanka masar ma tegin hadda fiiri siyaasadii aa isbedelooso turubkiiyaa la qaybinoyaa dad shalay aa is arki karina maanta is arkaaya dhahaya walaalow kaale let's talk marka aniga xasan sheekh waxaa u diidaa marka inuu farmaajo la hadlo farmaajada biilimiyaan ma ahan shalay madaxweyne waddankaas kasoo shaqeeyey waaye shacabka badanaan way jecel yihiin marka siyaasadan isbedelayso shalay cudowgaaga maanta saaxiibkaaga waayo hadda laba waddan oo cudow isku ahaabo saas iskugu soo dhowaanayo ka waran laba hogaamiye ee waddankan rabaan inay hogaamiyaan walaalkay midnimo can you answer for me su-aashaas ma igaaga jawaabi kartaa doraale midnimo haddaad joogtid waxaan ku dhahay sidee micnaha maadaama adduunyada hadteertaan oo dad 10 sano albaabada u kala xirnaayeen ay maantadan albaabada furayaan ay leeyihiin let's talk aan hadalno odaygan oo weli dad waddankan lasoo hogaamiyey muxuu u diidiyahay inuu la hadlo oo ummadda soomaaliyeedna sida podcast life oo kale la dhahay ani xasan sheekh miyo ahaa soomaaliya farmaajo jeceshiid mu aha anigana waxay eedeyna si farmaajo inaan necebana farmaajo ani adi kaale 1 hour hal mar waxaan qabsanaynaa ya aa qabsanaynaa dadka kale fursad si microfoneka ku hadlaan ana su-aal ku weydiiyey waxaan ku dhahay maadaama maantana waa ku jiraynaa ilaa iyo salaadda makhribka laga gaaro ma karo okay brother islamarkii ummadda soomaaliyeed waxay ka naxeen maamada sayti oo da-daas ay joogto shaqadaas inay ku adag tahay iyaduna ay tahay qof shaqaysanaysa ganacsatadii waa gurmatay waa arkayna dahabshiil iyo sooma that is our voice marka miisaan buu codkeenu leeyahay markuusan codkeena naftirkiisa tashwiish lahayn
and I believe that gobolka banaadir joogo iyo dadka Soomaaliyeed oo deegaan walba joogaahi hadii dadkeenan baraha waa inaan si collective codkeena isugu biirna aan dhahno this is too much hadda daraad xalahay wixii lagu soo qorqoray meesha oo elections ka doorasho ha loo qabto waxa meesha ku qornaa ma aheen elections ma aheen wax saxan marka maxaa la rabaa inaan ka doodno si positive eh mara marka waxaa ka hadli rabtaa qol asaykaas oo boodaysa unu ka leh bantu ayaan taa magacay ii bixiyeen aniga hutu iska dhahan marka waxaa saytiya la diidaa bogta waxaa la rabaa si caafimaad leh inaan uga hadalno oo waxaan yac iska wada dhahno qaad waxaana saaran waana rajaynayaa dowlad tan dhaantaah inay noo dhalato inkastoo dowlad xumi dowlad la'aan dhaanto laakiin dowlad xun haysanaa that we can all agree ma fahmaysaan marka waa idin salaam kulligiin waa ku mahadsantiin kasoo qayb gal qabanaya haddii wax ka tumanaya lacag badan oo waxba lagu qaban marka in la fiiriyo xal bay u leeyihiin waa ruta haddaa cabashadaas loo tegin waa ka cabasho ka cabasho waay mugta midnimo abdeenisi hawada waa ka maqnaa bajaajtan la sheegayo maxaa dhacay maxaa amarka cusub safar baan ku jiray saddexdan maalmood halkaa baliga ka maartay soo kaaba halkaas adeer cumar soo dhawow sida caadada ah ani waa u fiirsaday haddaan cabdirasaaq iyo dhuux weydiinayay mar alla markuu madaxweyne xasan sheekh dibadda ku maqan yahay muqdisho waxaa ka dhacay dharbaaxyo qori baadkiisa in laysla dhaco saaki bajaajleydii baa lagu qaadqaaday wiilal koryo la taagtaagan jidka arkaynay baabuur lagu dhufanayo cabdibile bajaaj saas loogu qaaday waa arkay dhalinyaro combaleyn gareynayso dhahayso dalkaana la nacsiinayaa waa arkay intaasaan arkay ma garata guddi la shirayo oo fasaadiyo cilmi kuwa wareysanaysay oo xamar joogo waan arkay dee waa iska sidaas marka weligeed markuu madaxweynaha dibadda ku maqan yahayba ani waa arki jiray jugtaan waagii demdemiska lagu booday wuu maqnaa madaxweynaha tii qabuuraha waa uu maqnaa hadda waa maqan yahay marka adeer cumaro wallaahi ma aqaano dadkan kala simanahay soo dhawow halis wareesto waa meesha ragaa ka buuxa halis wareesto taroollo baa jira hadda spacek waa noo fiicnaa waa iska sheekaysanayna meel fiican hal nin baa noo soo galay makarafoonkii wuu diiday inuu ka fuqamo se qofka haddaadan ka fuqin makarafoonka se wax laiskula faa'iidaysanayaa walaalo marka soo dhawaada bal aan microfoonka isku ogogolaana hala sisiisiiya ma garata soo dhawaada warwaa dhownaha maqashana waa ogolan lahay horta laakiin nimankan markii madaxweynuhu maqan yahay marka madaxweynaha maqan yahay intuu joogo waxma qabtaan miyaa markuu maqan yahay istusa inay niman wax qabta balaayihiin shabara kicin karaan intuu isagu joogo shabara maxay u kicin waayeen markuu isagu joogo shabara inay kiciyaan bay ahayd hadday shabara kicinayaan midda kale nimankan oo maamulka ah niman oo lasoo marsiiyey waa niman in looga soo akhriyey wacyigelin lagu sameeyo maaha niman wacyigelin fiiri maxaa ku ihi midayo fiiri warkan fiirso warkan fiiri iska fiiri buu ku yihi iska fiiri nimankan dowladda la shaqeynaya niman wacyigelin la siiyey badankood maaha fiiri aniga badankood waa istatana qaar baan ka reebaya nimankan waddanka hogaaminaya niman wacyigelin la siiyey ma aha wacyigelintu waa midka dadweynaha wacyigelintu waa midka sharciga wacyigelintu waa midka deegaanka wacyigelinku waa midkan dadka danyarta macnaha waa asagaa wuxuu leeyahay falaro tiro badan askarigan waxaa la rabaa in loo tababaro dadkan xaqa isagu uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay inuu kala ogaado oo qofkan u naxariisto askarigi waxaa la rabaa inuu qofkan u naxariisto askarigii gudoomiyaha waxaa la rabaa dadka inuu u fiiriyo asaga inuu dadka ka mid yahay
إنه هو أركان الرأي شغل وهايو شغل وهايو إنه ضد كان أسوي كم دياي وضد كان جسم كذا إنه جال الرأي نك كان حسابي أو حرام ضد كان إنه كم دياي ضد كان لما آخرين ضد كي أرندا أقانت أولها هانا وضد كان وعيقين لها وضد كان وشيء لها قابك ضد كان وشقينا لو ما بتشو جنب هذا شو جانا وامسية أرتى بتشات ليه ما أنا لاس كرين وضد نوعها مذكرت وضد because of آه هذا أسبوع عدم بجمعة أنت على الجارين بالغية وين لما وارك الجحس وقت برك حتى أنا لاس كرين ده عادي هنا يهين ولي ب awareness كشيء جيس هي سنين they don't have awareness أو بسقاب لا protest كري المجرير وح أبداً بدنا بل يروح أبداً to my knowledge أنا جس أمين سنة هاي and قربها إني آذان والدكوت يتهريب يليب إني آذان درتيد لو قضي بجاج سدح كن لو كن ورف أوجوه بجاج كاس لفتو سنة جانا عصدتا انتا كين ستي بقارك بوح ستي مقرة سو مركا لان يرتان وا وحيب ولمتا بشكوليتي إنو وضو يونستان بشكوليتي باسكيل إنو وضع عمل أو هادان اللي يرقف كسيقات هاداي لوحة تشيكينا هاي ما يخوفا كما عادي مالك ايضو ساس جيران لو قلي حنا هاي فتلو عن هايتي معناها سيد بالتي ماله سيف تيجي ماله إن مرك عادينا ترينين يوحا كهالا يساو إني بروتستيكا ما أرنيهو إن بيسيكلي قرق وكسوكا هاي بجاج لها سيفا عن إيفر يوفرس بجاج لها قرق وكسوكا هاي بيلسك كبحا لما صعب to be honest because wa cunug yar oo guriga degan aabay hooyo ka fargareey bajaj taxta aabay hooyo wal isku dardaray ama lacagta bajaj ka tartiib tartiib iska gidi baaliir magaranaysa soo xafada laga yaaba in already lix anshuur laga soo qaado aabay si wiidis madax ka saaranta okay so aabay hooyo iska aamusan oo guriga joog oo joog dhaheenin oo wali banaan bax soo aadi marka wiilki qurbaha laga celiyay why what we are negotiating at this moment wiilki yara قرب جوج ها قربها لقى اللي اللي يريها دوفل أو اللي بيها لقى عادل نلجوج قرنسا مقالة هذا كشقيسو ذلك هاج وويلكي وحات تعلم سو أصليا مركو حسيم ريا شن عن شورا تنسي هرمارسكا تنسكر جيت كتاعن تي إم أو تي كا تي إنتا تي يا مركو that's what we trying to understand مركو بروتستي بروتستي لأن يرادوا والله يردريا كليرلي هذاين فهمنا وح سلاي هاي بروبلاي ما بدن أسقاط كشكينا يقلا أبي هاي غرقة جوجي وسي قط بيسا ما كرت مركا بيلاش شوالا وده فيرين دهنا and how much are battles كي قالا مركا ده كبرنا كين وسو وده استعجان إن خلدون تا مركا ده حافيا عن نمن كان هذا لوج بريسيا وارون و the only income source or registered أهواي وارون مركا هلاونا حيستو أنا إنت اسمك برلا سودو هو إيمان يا در عمر iyo abdi kaabagaa is abdi rahman wax abdi bagasho u taagnida waxaan ku dari lahaa horta aniga bajaj ana bajwiil baan horta fiiri bajaj leeda horta aniga intaan raayi kadu intaan ka haysto ragga dejiyana oo soo bilaabana iyo meesha ka yimaadeen waxaan ka ogaahay bajaj ta halka aniga waxaan ku leeyahay oo bajaj ta waxaan ku leeyahay wiil baa igu jira wiilkaas bajaj ta maxaa ugu iibisay aniga og duruufta iyo dhibaatooyinka wiilkaas laba arimood baan ay u celi haduu tago qol u galahay ama askartu galahay ama shabaab u galahay wax barashada waa dhimay wiilkaas marka jaamacadii inta maal maalna jaamacadda aado ama laba maalmo aado ama isu jaamacad ba aadine ina la meelo iyo leeyo wareede shaagal waa caqabad dheeri ah somaha oo tahriib ku dhar tahriib ku sidaa ha marka labaas maamood wiilku wax ka raasanay ama reer buu leeyahay ana reerkii ma ka fargareyn karo wiilki marka khasab baa inaan bajaj shanku uga baxsho wiilki waa wacay galiyay waxaan ku yiri wareer leh baashaan waa ogaa in ise maal seef ma aan daaqlaas ka furo qof aad tuur karto qof aad dadan karto hal wiil wata dhidhidhi dalxiis leh mar lagu talagalay in lagu shaqeysto wax lagu talagalay in dalxiis lagu aado baashaan hindiya dadka markay qalajibiyaan dalxiista loo qaadayo uga badan bay leedahay ilmaha iyo dalxiiska jaamacadda iyo malaas loo qaada dadka danyarta iska wadata marka ayadoo sidaas ay jirto wiilkaasi dhibaatadaas aabis iyo hoyis ay ku hayaano ay leeyihiin bal ninkaani meel uga celiya haddii lacagtii u ogolaaday waxa kasoo baxa inuu qeyb ogolaaday wiilkani waxa abaar ku ahayd asagana lagu leeyahay inuu la siiyo
chance la siiyo leh wixii lagu ogaa kasoo bax oo ashlaayta ashuurta iska dhiib hay dadka ku xad gudbin tartiib baashaad u wado waa wadki badki durus la siiyo waay laakiin markii dawladda ashuur ay ka qaado jidki ashuur baa laga qaada ama lacag kale laga qaada meel ay ka timid la qoonin waa inuu horta jid hela waa inuu amaan hela amaan koob inuu helo waay jidka bacdi inuu helo waay intaas markuu helo lagala xisaabtan wuxuu geysto hadda hadduu baabuurka wiilkaas uu baashada qof uu ka dhaco anaa la imaanaya hadduu qof dhaawaco anaa la imaanaya su-aal u dhibaatada ma qabo wixii dhibka su-aal ma qabo maxaa la dheef helay lacagta laga hadii qof dhaawaco ma ashuurbu ku jira lacagtan la daldalanhayo waxbaa laga celaaleya qofaa dhaawacay baabuurkaaga qof maanta dhaawacay intaan iskaga kab maylile maya laakiin dadkan waa la maareeyey laakiin maareyntii public ahayd oo dadweynaha ahayd oo dowladda laga rabay ayaa meesha nimankan ayaa caqabad haysta arrintaas in la xaliyo waa loo baahan yahay.